waxaan ahay musharaxadna waan ahay manayhi kolka waxaan u maleynay kiiskaygu waa unique Somaliland ee waxaan ahay qofkii ugu horeeyay ee ku dhawaaqa ee sheegta in hankiisa siyaasadeed isa shaaciya laba sano ka hor een waan ku soo jiray intaas geedi socodka waxaan aad u farxay maalintii 26/19/2019 madaxweyne Muuse Biixa uu waxa jeclaan lahaa inaad su'aasha u tagtay adigoo ku jeermaatay waan ku dhamaynayaa xasan waan ku dhamaynayaa in yar yarada in yar adda su'aasha waan soo aad yaa xasan waa sideed deen ma aad bad maasan tahay su'aasha u tag su'aasha u tag waan xasan ma wax ka fariistaa waa soo wada walaal oo dawa waxa ka hadlay barnaamijku waa inuu dandan inoo yeeshaan doonaya barnaamijku marka waxa weeyaan mise hore inuu wada hadalna xasan oo aan marka waxa weeyaan anigu waxaan ahay musharaxa dumar ah aad bad maasantahay musharaxada dumar iyo ragba ah iyadoo ishtiraacday iyadoo beesheedi wadato iyadoo cuqaasheedi wadato iyadoo laba sano soo dagaalantay iyadoo $60,000 ka baxay su'aashu waa soo socotaa xasan waxaan ahay musharaxada sacabka yara joojiya fadlan sacabka ii yara joojiya inta halkan joogtana in badan ololahayga way ku jirtay kumaankum social mediaha aanu iskugu xidhnayn waxaan ahay musharaxada keliya ee xuquuqdeedii musharaxnimo loo diiday ee saddexda xisbi ay u diideen su'aashadu waxa weeyaan ayaa jawaabi karaa ayaa ii sheegi karaa dhibtaasi riyadaydii waxa baabiiyey waxa keenay ee la iiga hor istaagay musharaxnimadaydii